waxa weeye anagu naafaanahay meel aan qixi karaya ma jirto meel aan qaban karayana ma jirto saddex waaxood baana horeba markii horeba lagu baa naafo ka ahay saddexdayda waaxoodna dee haddii uu inaa cidi doonay inuu iskaba raaciyo ha iskaba raaciyo waxa weeyaan dee isagu isaga awood isbidaye ha iskaba raaciyo xamse cabdirasaaq jaamac waa nin naafaa isla markaasina ku nool magaalada berbere xarunta gobolka saaxil waxaanu cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada berbera oo sheegayna ka barakicinayso hoygay ka deganaayay magaalada berbera in ka badan 30 sano taasoo uu sheegay inay uga barakicinayso mujaahidiinta jamciyadda sooyaal oo dhowaan laga didumiyey dhismihii ay ku lahaayeen xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera xamse oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisiina ka mid ahaa الحمد لله رب العالمين أنا قاعد النافع مركز سيناء خير بربرة كنا دشين مجال ده بربرة ولقينا دقنا مجال ده بربرة مال الله ليه مال وجب حينا يعني شرير مجال ده بربرة كنا حماشة مجال ده بربرة ده حريرة وآه تتكا كنا إحنا المجال ده بربرة هو يوم حن كنا ولا حي وقول جاير عضلة وقول جاير إيه مركز سي صداع ويكبر أنا وهرت كنا ولا مركز كوباد degena hay ubadkaygina ku haysta ilaa iyo maalintii wadanka la soo galeena halkaas uun baan u neelay meel aan uga baxnay ma jirto waxa weeyaan iyadoo ay sida tahay ayaa wax lana taro ay dawladdu na tarto oo naafnimo iyo waxa weeyaan danyaraanba ay noogu tarto haba joogtay ee waxa weeyaan maantana gurigii yaraa aanu deganeyn gar iyo garowshiye la'aan ka gurinay leeyahay meel aanu gurinayna anagu garaneyn guriga aad arkaysaan uu naga dambeeyey maalin dhaweyd buu ahaa ninka cimbir la yidhaahdo ayaa laleeyahay waa la siiyey oo leh oo sharci u haysta waxa weeyaan waa kaa dhistay anaguna inaan jingadaha daldaloolo iska bedelno lanooma ogolayn gurigaa dhanna waa lasoo fasaxay in la dhisto inuu dhisto waxa weeyaan tacadiga de noocaasaba ka jira berbera dan yar dan lagama laha ninkii hanti haysta ee hantiile ahunbaa markaasi la cisaynaya oo la sharfaya waxa weeyaan ninkii kale dee aan wax meel ku marmaray iyo hanti aan haysana dee ma jiro masaarifta ubadkaba anagu kama badino waxaanu meel ku marmaray waxa dowladda hoose ku tagnay iskaba daayo masaarifta ubadkaba kama badino dowladdii markaasina dar yeeli lahayd ee wax noo dhisi lahayd ee wax nala qaban lahaydna waxa weeyaan waxay noogu abaal gudaysaa dadka iyagaa naafada waxay ugu abaal guday waxa weeyaan deyna ninkayga naafada saddexda waaxooda ee lugta midigta naafada ka ah waxa weeye in la noogu hanjabo mar walba ciidan baanu nin keenayna dee ciidanka ma garanno anagu ciidanku wuxuu yahay dee ma ciidan marka waxa lanoo keenayaa amxaar iyo baa lanoo keenayaa burundi dee miyaana ciidan somalilan ahayn oo ciidankaygaana ahayn ciidanka la noogu hanjabaya ciidankaygu ma wuxuu lahayn doonaa ciidanka somalilanta ah ee waxa weeye somalilan maanta ama horena ugu soo jihaaday oo usoo dagaalamayay iminkana ciidanka u ahi ma wuxuu lahayn doonaa ubadka yaryara naqnaqana ku haysto maanta meeshii ay dawladdu lahayd ee haba lahaata dawladdu dawladda waxeed uma diidana cisbitaalla laga dhisi maayo wax kalena laga dhisi maayo haddana awood baa laygu leeyay kaga bax shacab baa la siiyey sooyaal baa la siiyey sooyaal baa leh qasab kaga guur baa laygu leeyay ubadkaa yararna waa ku haysta waxa weeyaan maanta dee dawladdu ma waxay cisiiyey sharaf ay biday inay siiso ninkii hantiila ahaa annaga iyagii aan waxba haysanay qaadama dhargaanka ahaana waxa weeyaan inayna tidhaahdo waxaa tihiin digaasha ee ka dareera dee markaa waa lanaga tarxiilaya maan umalaynaya magaalada berberoogaanba la nooga dareerinaya annagu ubadkayga meel aan ku haysanana garan mayno magaalada koonayaasheeda dowladda u bannaane ma waxay doonaysaa dowladdu inay na daadiso dee magaalada koonayaasheeda nagu daadiso talo mise waxay doonaysaa inay nagaba saarto dee berbera naga qixiso sidii qaar horeba ay uga qixisay qaar horey berbera ka qixiso hargeysa duleedkeeda ka qayliyaayey oo lahaa berbera lanaga soo qixiyey ma sidaasoo kalun bay doonaysaa inay noo qixiso awlaadayda iminka halkaa intay ugula noola dee hal raaciyo oo ila markuu aniga iqaado uu doonayo inuu baabiiyo oo uu nafsadayda duulimaadka ku soo yahay waxa weeyaan awlaadaydana yuu ka tegina meel uga taga ma hanine iyagana hay raaciyo intaasaan ka codsanay hadduu xabsii geynaya kuwaana hayla geeyo kuwaana maalin walba bariiska usoo saare hadduu doonayo inuu madaxa iga toogtana iyagana sidoo kale madaxa ha ka toogtaan leeyahay meel aan u socdiyo meel aan garanayo meel aan qaban karayo meel aan maanta dhisan karayaana ma jirto maxamed aldhuux telefishinka caalamiga gobonimo t v magaalada berbera